laba ma nihin, xitaa boqol qof ma nihin baan ku, walaa kun baan ahayn baan ku yidhi, waddan dhammaystiran baana gebigeennu. Walaalkay hadday wax gaadheen, aabbahay baan ku dhaartay. Waddanka aad sheegaysa qariirada ayaan ka saaraya, adduunkana wuu idin baadi goobayaa. Hey, intaasa kabiisa! Cidda waxaa samaysay? Yeah. Run it!